السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراتي في قضبة الحلقان داوان دونتان وحا كاملة سراكيلك سعوطة عيدة مدى بدى ودنك تركيغا وقاري مغالي حيبادك قبلك مدوك اي خبيو هل كاسو ودى مدى الصومالية اي تركي قوائز قواف قرتين إن لغاد ديغو صلديغا وغوري يا اي عيدان كبادا تركي قواي كوية لانا يان قدها الصوماليا دولاد دا يتو بيو قد دحدحادينا ها أسارتي علاد داو دحيسا قومي دها عانفارتي يا الصومالي دا ديغان دالكا سي يتو بيا او ديبوسو عصبوناتي مدحوين حسن شيخ محمود يرز الوزاري ساحم ساعب دي بره او كولان غاره او قبطي حل لبانا دي كسو هرچي دي وحكا بدل كا دستور كا كوميل غاركا اي دالكا كواسو كو قنعيي اناي قيب كا نقطان قرشها وحلوغا بدل اي دستور كا ودنكا وحان كلو ايدي سو قدبين دونا وربحين لحريرتا سامين انتي لأغا يو كويا شاي سوماليا هاول غالكا اي حرقها بدا كو چرين kooxaha wax iska caabinta ee dalka Yemen qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dali xisada raali ka noqdo diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashada boor mar kale halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aan ku bilaabay saraakiilka socota ciidamada badda ee wadanka Turkiga isla markaana ay weelinayaan kuwa Soomaaliya ayaa gaaray magaalada ku taala xeebta gobolka Mudug ee Hobyo halkaas oo la sheegay in saldhig looga xarxarayo ciidanka badda ee wadanka Turkiga kadib heshiiskii difaac ee dhexmaray dhawaan dalalka Soomaaliya iyo Turkiga saraakiishani waxa la sheegay inay tageen magaalada Hobyo kadib markii ay dalalka Soomaaliya iyo Turkigu isku afgarteen in saldhigga ugu horeeyaha uguna weyn ee ciidanka badda Turkigu ay ku yeelanayaan xeebaha Soomaaliya inuu noqdo magaalada istaraatiijiga ah ee Hobyo halkaas oo qiimeyn istaraatiijiyadeed ay ku sameeyeen saraakiisha booqatay saraakiishan isku jiray Turkida iyo Soomaalida ayaa dib uga soo laabtay xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug kadib markii ay soo sameeyeen qiimeyntii dhanka istaraatiijiyada ee halkaasii ay u tageen saraakiisha isku dhafka ah maraakiibta Turkiga ayaa la filayaa in maalmaha fudud ee lagu soo hayay ay soo gaaraan xeebaha wadanka Soomaaliya kadib markii si rasmi ah loo dhameystiray heshiiskii difaaca ee dhexmaray labada dal kaasoo dhabaha u xarayay in maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay gaaf wareegaan guud ahaan biyaha Soomaaliya si ay halkaasii kaga ilaaliyaan dambiyada isku jiraha boobka khayraadka ku jira badda falalka burcad badeednimada iyo xad gudubyada caalamiga ah ee ay wajahayaan biyaha Soomaaliya kuwaas oo ka mid yahay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Soomaaliland si ay u qaadato qayb ka mid ah biyaha badda cas ee dadka Soomaaliyeed dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa hadda dadajinaya dhameystirka saldhigani dhacaha xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug halkaas oo ay degi doonaan ciidamo isku dhaaf ah oo isugu jira Turkiga iyo Soomaali xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa dhowr sababood u doortay saldhigani laga hirgeliyo xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug halkaas oo ah mid ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee gudaha Soomaaliya marka la eego magaalooyinka xeebaha leh sababta ugu weyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay u doorteen xeebta Hobyo sababta ugu weyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay u doorteen in saldhigu noqdo xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu sheegay maadaama oo dhawaan halkaas laga bilaabayo
hawlgallada soo saarista qayraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya oo la filayo in la dhameystiro dhamaadka sanadkan 2024 dabcan dawladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa galay heshiis taariikhi ah oo la xiriira baarista iyo soo saarista qayraadka shidaalka ee ku jira badda iyo biriga Soomaaliya waxana muhiim ah in goobaha laga qodayo shidaalkaasi ay amnigooda si wada jir ah u sugaan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskani dhanka soo saarista batroolka ayaa ah mid ay dhaqaale xoogan ka faa'iideeyaan hadii lagu guuleysto labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkiga dawladda Mareykanka ayaana durbadiiba haatan bilowday loolan cusub oo ka dhanaha dalka Turkiga iyadoo qudheeduna doonaysa in ay saldhig ciidan ka sameysato magaalada Xobiyo ee xeebta gobolka Mudug Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu saldhigyo cusub ka sameysanayo Soomaaliya taas oo qayb ka ah dadaalada ciidanka Soomaaliya loo ku diyaarinayo inay hawlgalka ATMIS kala wareegaan mas'uuliyadda amniga Mareykanka ayaa ku dhawaaqay taageeradani intii lagu guday jiray kulan dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur iyo siyaasiyaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya u fidin doono taageero military oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar si looga caawiyo ciidamada inay la wareegaan shaqada ATMIS ka hor dhamaadka sanadkani dhamaadka sanadkani ayaa la filayaa in ciidamada ATMIS ay dalka ka baxaan iyadoo lagu bedelayo ciidanka dawladda oo horey ula wareegay saldhigyo badan oo ay ka baxeen ciidanka ATMIS wajiga koobaad saaxiibada caalamka ayaa dawladda Soomaaliya ka caawinaya sidii ay u sugi lahayd isbeddelkani dhanka amniga iyadoo ka hortagaysa khatarta kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya waddanka dawladda Mareykanka ayaana hadda doonaysa inay ilaa dhowr saldhig ka hirgeliso gudaha Soomaaliya iyadoo horey Soomaaliya ugu lahayd hal saldhig oo ku yaalay gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Balidugle waxaana la filayaa in magaalada Xobiyo ee gobolka Mudug ay marti gelin doonto laba saldhig ciidan oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee caalamka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan heshiis dhanka difaaca waxay la gashay dalka Turkiga iyadoo ujeedka ugu weyn ee heshiiskaasi ay ka lahayd dawladda Muqdishona u ahaa in laga hortago damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya kadib markii heshiis sharci darro ay la gashay kowdii bisha koobaad ee sanadkani madaxweynaha Soomaaliland kaasoo dhabaha u xareeyay in Itoobiya ay hesho 20 kiiloomitir oo ah xeebaha Saylaciye lagu haye si ay kaga dhigato saldhigga ciidanka badda Itoobiya iyo dekad wax lagala soo daga mustaqbalka dawladda Itoobiya ayaa guddi heer sare ah u magacowday dhexdhexaadinta khilaafaadka suudinta ee u dhexeeya gobollada Canfarta iyo Soomaalida Itoobiya waxaa la sameeyay guddigani dib u heshiisiinta ah si ay wax uga qabtaan colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan deegaanada xuduudda una dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qoomiyadda Canfarta dagaaladani ayaana geystay khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed oo aad u xoogan sanadihii la soo dhaafay guddigani waxa qayb ka ah golaha sare ee arrimaha Islaamka Itoobiya waxayna qaadanayaan doorka ugu muhiimsan ee dhexdhexaadinta si loo fududeeyo geeddi u socodka dib u heshiisiinta qorshahani ayaa looga gol leeyahay sidii iskaashi iyo mustaqbal wanaagsan loogu soo dabaali lahaa bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay sida uu tabiyay telefishinka la yiraahdo Jiyawlo TV guddigani isku dhafka ah oo ka kooban wakiilo ka kala socda labada gobol ee Canfarta iyo Soomaalida hay'adda madax bannaan iyo dawladda Itoobiya ayaa loo dhisay si ay kormeer ugu sameeyaan
deegaanada culadu ay ka taagan tahay ee dalka Itoobiya isla markaana xuduudaha u dhaxeeya gobolada ay kala degan yihiin qoomiyadaha canfarta iyo Soomaalida dalka Itoobiya golaha sare ee muslimiinta waddanka Itoobiya ayaana waday muddooyinkii u dambeeyay dadaalada ay ku doonayaan in nabad la dhexdhigo labada qoomiyadood kuwaas oo hadda dib u bilaabay culadooda iyadoo markii la galay bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaana sanado badan dagaalamayay waxana hadda culadooda dib u soo cusboonaysa ay ku soo beegmaysa iyadoo xaalad adag ay wajahaysay Itoobiya halkaas oo ay xoogaysteen jamhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Ahmed Soomaalida degan dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanada xuduudka canfarta oo ay ka mid tahay garba ciise ayaa dhowr mar ku eedeeyay dowladda dhexe ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed inay la jirto qoomiyadda canfarta isla markaana ay garab siinayaan ciidamada heer federaal ee militariga kuwaas oo doonaya in dhulka laga riixo qoomiyadda Soomaalida in ka badan 20 xildhibaan oo ah kuwa laga soo doorto Puntland kuna jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator Tima Cade ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Bare xubnahani xildhibaanada ee la kulmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku jiray kuwo ka soo horjeeda siyaasadahan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dini iyo kuwa diidan dhammaystirka dastuurka oo ka mid ah shakhsiyaadka laga soo doortay Puntland ee ku matala baarlamaanka dhexe ee dalka kulankani waxaa la sheegay inuu soo qabanqaabiyay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Bare isla markaana uu doonayay in fursad ay isku helaan Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Bare iyo xildhibaanada laga soo doorto Puntland ee diidan qaarkood wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku meelgaarka ah ee waddanka xildhibaanadani uu hoggaaminayay senator Tima Cade ayaana kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Bare waxyaabaha ay doonayaan in si gaar ah iyaga loogu meel mariyo si ay filada ugala shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka kulanka waxaa looga hadlay sidii looga shaqeyn lahaa arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo in xubna ay doonayaan lagu soo daro golaha wasiirada kuwaas oo ah shakhsiyaad ay isku soo raaceen iyagu xildhibaanada laga soo doorto Puntland sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu jiray dhaqaale lagu qanciyay qaar ka mid ah mudanayaasha halka kuwa kalena ay ahaayeen xubnaha ay dalbadeen in lagu soo daro golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare ayaa sidoo kale waxay la kulmeen xildhibaano kale oo iyaguna ku jira baarlamaanka isla markaana aan ahayn kuwa laga soo doorto Puntland kuwaas oo iyaguna diidana wax ka beddelka dastuurka kulamadii ugu dambeeyay ee baarlamaankana ka soo muuqday warbaahinta iyaga oo si adag u dhaliilaya wax ka beddelka dastuurka xildhibaanadaas ayaa la sheegay in iyagana qaabab kala duwan ay u qanciyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare taasoo uga dhigan guul ballaaran oo mar kale ay ka gaareen arrimaha dhammaystirka dastuurka kana dhigan in kulamada soo aadan ee looga hadlayo wax ka beddelka dastuurka aysan jiri doonin xildhibaano muuqda oo arrintaasi ka soo horjeeda kulamadii ugu dambeeyay ee baarlamaanku ku yeeshay magaalada Muqdisho loogana doodayay wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka soo dhex muuqday xildhibaano oo si adag u diidan in ay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka fowdana ka abuuray xarunta Fille Hargeysa laakiin se weli waxaa si adag u diidan wax ka beddelka dastuurka siyaasiyiin miisaan leh way ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwaas oo qabaha in dib loo dhigo arrimaha wax ka beddelka dastuurka dhanka kale wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya
حسن معلن محمود يا شيغي إن مركا لقبية تيرو دستوركا دالكا لغا قد بيدونو عقبضا بدن وحاتن كجرا ودنكا وحاو تصالو سوقاتي إن بسمها حسبيادا اي سورة غلين اياها إن دورا شدا مدحدا هير كوغوهو سييا لغو دا دچين ايو اوود اي كو حران تهي إن لقبية تيرو دستوركا كوميلغاركا هي ودنكا سوماليا حسن معالين ايا تلمامين وسارد ايو قدياد او حيل ساران ارمها دستور كو اي كشاقين ايان سيدي لوسو افجاري لها هولها سعودا اي خوريا للابدا قالي بارلمان كو بيتمنا دي جموريادا عطوبيادا كو باد الى افراد دستور كو ميلغار كاه دالكا ايا لوغ عانقليي بارلمان كو جموريادا سوماليا او فاليادي او قود جنبي اي حلبانا دا اي سناترادا اقل كاساري دود دودا كو موچيي قضبادا قار اي اي دالبانا يين ان وحكا بدل غصام ايو كوحاها وحيسكا عابنت اي دالكا يمن اي لرميسان يهين اي جاريان صد اي حاريق او احكو وحان بارا انترنت كا اي اسكارسين تعالمي اه كو اصو خوص مرابادا عاسك ديب ورهاي كو قادين مراكيب مرايي مرين بيوتكا بدعس مرين بيوتكا بدعس ايا وچه ايا متكا مدا حسرده اما درو اي قوينا تاني مركي اي فلاقادا حوتيغا بلابين ان اي برتل ماميد سدان مراكيب تا قنعسي مرايي بيها بدعس الى ايو حدا سي رسمي اللو ما عدينين عيدة قويسي حرقها بلسي وحا كوحو قان قوبتا كوحاها حوتيغا دالكا يمان وخورينا وقوهان چبي إن اي چاري دونان حرقها سي وكو تيرسن يهي انتانتك عالمكا كوحاها وحسكا عابنتا دالكا يمان ايا خوري وشيغي إن اي عالمكا قصارين دونان بلايين دولار إسلامركان اي چاري دونان حرقها مرا يها قنتا بادا عاسا اي انترنتك وكلا قدبين اي دامان بادلالكا عالمكا iyadoo maraakiibta caalamiga ah ay mar horeba hakad galiyeen adeegsiga badda cas oo ah marin muhiim ah iyo shixnadaha xamuulka iyo tamarta ee Aasiya iyo Bariga Dhexe ilaa Yurub qaribaadani qadadka isgaarsiinta ayaa sii kordhin karta dhibaatada ilaa xad sida ay shaacisay shirkadda Global Communication oo fadhigeedu yahay Hong Kong qadadka la jiray waxaa ka mid ah kuwa Aasiya, Afrika iyo qayb ka mid ah Yurub. Xariga AAE 1 waa xariga xambaara internetka oo ka yimaada Faransiiska, yaalana gunta badda cas. Kaasoo qadka internetka gaarsiiya dalalka ku yaala Aasiya, Afrika iyo dalal kale oo ka mid ah wadamada qaarada Yurub. Dalalka oo marayo xariiggani waxaa ka mid ah Djibouti, Imaaraadka Carabta, Masar, Saudiga, Qatar iyo Hindiya kaasoo bilowgiiba soo mara Talyaaniga. Xargaha badda hooseeda ee fiber optic ee Soomaaliya laga isticmaalo afar ayay ka kooban yihiin marka sa laga reebo xariga lagu magacaabo Easy oo gabi ahaanba ku wareegsan qaaradda Afrika. Saddexda kale waxay ku dhamaadaan geeska ayaga oo soo mara badda cas. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiga Soomaaliya Jaamac Xasan Qaliif ayaa u sheegay warbaahinta inkastoo Soomaaliya ay arrintani ka qabto walaac la mid ah midka ay dunidu ka qabto, haddana in kooxda Xuutigu aysan xilligani ku dhiirran karin in ay jarto fiilooyinkaasi oo aanay lahayn awood ay ku gaadho. Runtii waxaa jira cabsi badan iyo xaalado kala duwan oo isa soo taraya oo laga qabo in kooxda Xuutigu ay carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga iyo isgaarsiinta adduunka iyagoo jaraya xargaha fiber optic, laakiin ma aaminsanin innagu in Xuutigu hadda ay leeyihiin awood heerka gaarsiisan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.